waxa caayla dhomo jira adduunkan marka adna waa ii baahantay anna waan ku baahnay labadii isu baahnaa labayaa isku beega weeye xaalku walaa labadeena aan isku dhibsanno dabcan anigana kaan jeclaa maxaan ku sameeyaa waayahayo ilaa ilmidaan jeclo shiidnimadaa isku jecelnaaye ilaa meeqa sana is jecladeen ilaa shan sano jacaylku siisa hadduu sanno daafo waxba kama jiraan hormar lagama gaaro jacaylku wuxuu ku fiican yahay bilaha u horeeya jacaylku wuxuu ku fiican yahay bilaha u horeeya in laga faa'iidaysto haddii laakiin sanad iyo la gaadho inta badan labadaa qof ismaba carfadaan ninkaasu ninkaagii meehe anaa ku rabe markii la isguursaday aqala dega ilaahay maadii la gaaday uba laysu dhalo jacaylku imaadaa isagaa iman doone adigu sidaa igu raacaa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 a
gooyaa aniga raac.